أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوادا ورك قلبني مي على سيدا ميديا فضلا هدا نوع عصب تاسو بسكراب ساركم بيرك فرد ده ورك يود دم بيجي وقلبني ما أربعة خذ بحث حساس يعني نص صعد فضلا نلي جوك حق حساس يا سياسي كمد هاي ميدو قم الشرحين تمعارض كأي شيء جئين وفرماجين سود دري ميدو قم الشرحين تمعارض كده حدو ذا تليه هراء هيدا نبصو جدا نسا عبد الله محمد علي سنبل والشيء يا شيء جئين مدح وينها وقت يسود ده ماذا محمد عبد الله فرماجو وكشقين يجي إني دحدو ذا سكون سوجستان حبنه معارض كأها سيدا ودجير كأها وقصو هرجستي نظام كي فرماجو إكلتالس كأها sambaloolisho oo kamid ah midowga musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan xisbiga xasan sheekh maxamuud ayaa arintaas ku eedeeyo farmaajo sambaloolisho oo la hadlay telefishinka universal ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay noqdeen jabhado aqritaankii dhexdooda isku soo jeestay isagoo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ku eedeeyay inuu aamusnaan ku kala qaybinayo mucaaradka waxa uu yiri xaaska markii uu wabiga biyo beelo dhulka ayuu galaa uu isduugaa markii uu roob yimaadana waa uu soo baxaa hadda farmaajo waa ismaskiininaya waa isduuga ayaa wuxuu isku dayaya in uu iska dhigo nin maxmiyad iyo maskiin ah ragga ay iska soo horjeedaan ay istusayaan waxa isku soo haray in ay ayaga tahay oo ay ayaga isku soo jeestaan ayuu yiri sambaloolshe talii hore nisa ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo uusan haysan fursad labaad oo uu mar kale ku noqdo madaxweynaha soomaaliya siduu hadalka u dhigay wuxuu intaasi ku daray in haddii farmaajo mar kale ku soo noqdo xilka madaxtinimada ee soomaaliya ay taas ka dhignaan doonto sii socoshada colaad sokeeye farmaajo wax fursad ah uu leeyahay in dib loo doorto ma jirto haddii la doortana macnaheedu waa sii socoshada dagaal sokeeye kala qaybinta shacabka soomaaliyeed yacnii balaayo ayaa sii socon doonta oo ummadda soomaaliyeed qoorta u gelin doona ayuu yidhi ma ahina xal kala keeni maayo farmaajo inuu soo laabtaa dalka dan uma ahan hadalka taliyihii hore ayaa imaanaya xilli uu soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu go'aan ka gaaray liiska xubnaha laga saaraya guddiga doorashada ee tabashada ka jirtay taasoo keentay in xubnaha qaar ee musharaxiinta ay soo dhoweeyaan halka qaar kalena ay cambaareeyaan dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa 7 xubnood kuwaas oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhacaya dalka guddiga ayaa si gaar ay xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageerayo arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaraya kadib dadaallo uu sameeyey rooble sidoo kale guddiga wuxuu la shaqayn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh gaar ahaan beesha caalamka golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed 7 xubnood ee la magacaabay sidoo kale 2 ka mid ahay waa gabdho halka 5 kalena ay yihiin rag wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sidoo kale lagu faray guddigani inuu guto waajibaadkooda loo igmaday maadaama la gudagalayo doorashada qaranka soomaaliya ayaa haatan galaysa doorasho isku jirto tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha taasi oo laga gaaray heshiis kadib kulamo siyaasadeed oo uu garwadeenka ahaa maxamed xuseen rooble oo ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya dhinaca kale ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ayaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah ururka al-shabaab waxaa saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan deegaanada howlgalka xooggan laga fuliya ayaa waxaa ka mid ahay abooray beero yabaal wariirey galboocaale ilaa iyo sooman kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmada buuleburte ee gobolka hiiraan howlgalka ayaa qayb ka ahaa howlgalka sida guud ee uu ciidanka xoogga dalka uga wada hirshabeelle kaas oo al-shabaab lagu doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka hirshabeelle taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal axmed maxamuud maxamed dareeddishe oo hor kacayay howlgalka ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen isla markaasina deegaano dhowr ahay ay kala wareegeen ururkaasi al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dacwad ka dhan ah farmaajo oo la diyaarinayo kadib markii qaramada midoobay ay xaqiijisay in askar soomaali ahay la geeyey gobolkaasi tigray isla markaasina la xasuuqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya abshir maxamed ayaa hogaaminaya gal dacwadeed laga gudbiyey farmaajo guddoomiye abshir ayaa sheegay in gal dacwadeedka ka dhanka ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo lagu baadigoobayo dhallinyaradii tababarka uu farmaajo u qaaday dalkaasi eritriya waxaa go'aansaday in aan hor kaco dacwad ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo lagu baadigoobayo caruur muddo 2 sano ka badan ku maqan dalkaasi eritriya ayuu yidhi abshir ayaa tallaabadan u qaaday si ay cadaalad u helaan waalidkii dhallinyaradaasi dhalay isla markaasina ay u helaan warbixin ku aadan xaaladooda kadib markii
ay dowladda iska dhaga tirtay baaqyo kala duwan oo ka soo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaa kale uu qaadistooda ku tilmaamay mid sharci darro ah isagoona ugu baaqay ummadda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay arrinkani wax ka qabtaan. Dowladda waqtigeeda uu dhamaaday ee hoggaaminaya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa gabi ahaanba iska indha saabtay baaqyo kala duwan oo ka soo yeeray qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo ay jeediyeen waalidiinta dhalinyaradaasi dhalay. Dacwadda Abshir oo hoggaaminaya ayaa ku soo aadaysa saacado oo kadib warbixin ay heshay warbaahinta oo la filayo inuu dhowaan soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay oo ku saabsan ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, iyada oo lagu dhaxusay in ciidamo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolkaasi. Warbixinta qaramada midoobay ayaa lagu xusay inuu ergega gaarka ah ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaallo Eritrea islamarkaasina la geeyey goobaha dagaalka ee gobolkaasi Tigray. Warbixinta oo ka kooban ilaa 17 bog oo laga soo bandhigay qaybtan yar ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaasi marka ay ka gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay wehelinayeen ciidamo kale oo ka tirsan militariga Eritrea. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaaliya ee dagaalada Tigreega, iyadoo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee loo diray dalkaasi Eritrea. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli waalidiinta askarta ay dowladda Soomaaliya geysay dalkaasi Eritrea ay ku jiraan xaalad murugo ah, iyadoo inta badan askartaasi aan lagu hayn nolol iyo geeri, waxayna waalidiinta muddooyinkii dambe dhigayeen bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheego ilmahoodii. Si kastaba ha ahaatee, qaramada midoobay ayaa si cad u caddaysay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo uu halkaasi ciidamo geeyey. Hase ahaatee, lama hubo ciidamadaasi inay gebi ahaanba geeriyoodeen ama uun wax uun ay ka dambeeyaan. Dacwadani madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo si toose ayay u qaban doontaa, haddii kale ilmihii uu xamar ka qaaday ayaa laga doonayaa noloshoodii. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin culus u diray shacabka reer Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay xeebta Curubo ee degmada Shangaani, ayaa sheegay in goobtaasi ay noqotay mid dadka ay ku shubaan qashin fara badan, kaasi oo keeni kara caafimaad darro. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in goobaha qaar ay bulshada ku shubayaan qashinka ay yihiin goobihii ay ku faani lahaayeen ee loogu talagalay dalxiiska, taasina maamulka gobolka Banaadir oo u dulqaadan doonin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa bulshada uga digay in ay qashin ku shubaan goobaha qaar ee magaalada, taasi oo wax u dhimaysa bilicda caasimadda Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ku soo aadaya xilli goobaha qaar ee magaalada Muqdisho dadka ay ku shubaan qashin fara badan, islamarkaasina ay keenaan nadaafad darro baahsan, maadaama ay tahay Curubo halkii lagu faani jiray. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.